السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تونا عند سندوا ضيال كسر دواذا برنامج كتب كهذا القيبتن وحنو كؤجينا كونفر أفريقيا وده هذا الذي مانتا لو ذي إن أي أفرمان دولة إثيوبيا هي وليبا تي بي إل إف أو مدو لجسر شقيني هنيجي دونا وده هذا الذي سي مفرمن بسماء سفرمن إنكسر برنامج ولا كذا هذا اللي محل غفران كذا هذا الله ده فرمان ماشين دونان ملوك الله يعدونا موحد جري دونا كل ما كلا دون أو حوي ليسوا إيمان دونا أو كانوا هردا عيا هاي أرمى أسيان إيج دونا واحد من عيقة فردية جامع قلب أو بلا وحكو يدين دونا ولا هذا كان إتوبيا يتي بيلف جامع سودو ولا هذا كهذا تي بيلف في دول إتوبيا ما أنت لو إنه غفر ما كونفر أفريقيا بشن هران تادي لو ذي لكن دي بوداي ما أنت بفود دي لو هذا دنا عو سوته ولي كل إيمان قارن إنه فرمي إن كله لكن بالو أجدنا بالوضع هذا لون محمد خلينا فيلم بسم الله الرحمن الرحيم السلام يا جودهم بمد الصومالية نيل كستيشن وحلا السلام الله عليكم أنا ذكرت مركل في ليو هوش ماشة تعلى هويان وحول بق ولا فيلم كراه لكن أنا جوا حقيقي موضعه يا حقيقة ماشة تعلى يعني محمد إذا خلاه ثم يا أيتها إنسي دب الله في ريو لكن شرب اللي سوتري ومحمد إذا خلاه تو الله وده هذا يا محاك الصبح دونا وده هذا الهدوء يهدي وده هذا عادي واحد استك الصبح كره وأنا لسكو أفكر كره وأنا ما ركت لوك اللي تيكره لكن حقيقة ماشة تعلى هي الشركة ماشة يعني سيدا حد اللي هو أبوه هيو وحويا حد مدقن أنا إصلاحين سمع ذكر إن دجالكن نعيده كله لا ما أدنى ولا هذا لك هذه كذا بالله في ريو دجالكن مهم الديسو وصدح نعوي وإثيوبيا إريتريا وحلفاء معها حلفاء سياسيين وحلفاء ملتريوي سمع ذكر وحلفه مركز دولة كتير ولا ولا جري حلفاء ملتري كويهين حلفاء سياسيين معها أوكي والله بدينا أو مدول بإسكي وتعين أو مدنا مد ككله وصل محامك إلى هذاي تكتير سنين هذي عد الوتير سنين إريتريا الوتير سنين هاي لكن أس الدولة دهان مركز لقاها الله هيو يعني ولا بدولة دود أو مدول بعيدا كذي ملتري جاها أن أيلا هذا هي يهول الجلاد هذه هي واحدة ووالله بدنا يعني عن كلام أمر قادنين ومدول بأوامر تي يقرشياش ويجار ويهين تي بيعرف نصيده كله ودولة كله ويان صدق دولة دود أو سمن والله بقى حلفة هاي يا ماشة إسكو هيا صدق دي دولة دود مركز سيدا أي قطع على ما يان أمه وده هذا يان هذا سيدا الدجال كا أي دينا عمارة الدجال كا أي هو ده شيران وده هذا الكومو وده شيران سيدا سدراد الله ما دنا وده هذا الكست ماشة كيما ده إريتريا كم مكان وأهمية الكوبادة دقالك أي كوجي تموين حيت الصوت أي دقالك أي وظهرك قريب ونقطة كتير ما حصارت أي دقالك وشر توي وهذا أوكا ما حكوا كلفة يلا أدل كلاعة أنت سو دوشو إج أنت سو دوشو إن أي دل كلا دقال كسر هذا ودح يعني دقال ودح هي دل دولة دح ليتها يو دقال لما هي إن دح لي حال سنة وايلة هاي ويكلا قبته إن بنان كذا شو تي داودو ونعكسنا قتنا واي وايلة هاي حتى واحد تاجر يسافر سموي يسراكيل يوحيارة مرتي أنسي بره إنه كتاجر تنا واي هاي لكن يعني إريتريا كلي صدق بقول أو كن أو عيدا أو رجلي أي كتشو كان دجال كتكريعة صدق بقول أو كن سواء كره مليون كده وقت عيدنا هم بيشي شوية مركز لسكو جيو واي فهمت أمر لنا يا عيدنا كعدد داس اللي ما أين كنتين ماشى هدي أين مهم أهين سيدا مركز أي عيدنا كأو كنتين مهم أو قلت هاي أود لنا عمل تريجا أي كعقب قادنا يصدق عالك أيا للدنيا أنا ولا هذا كان وقعب قادته لكن
cudurka ciidanka waad ka qayb qaadanaysaa oo askartaadii waa ku dhimanaysaa oo meeshii dhig baa ku daadanayo khasaare kaasoo gaaraya maalin walba ee wada hadalladii nabadeedna Itoobiya wada hadlaysa oo wax macna ah kama lihid wax shaqeynaya iyo wax soconaya iyo wax ilitiriya ay yeelayso midna ma aha dhinacyada dagaalamay iyagu ma ku qanacsan yihiin oo ma ogol yihiin inay ka soo qayb gasho ilitiriya wada hadalka dhinacyada dagaalamaya anaa ka wada hadda kuwan wada hadlaya ee wada hadalka TPLF dhinacyada dagaalamaya hadda wax lama weydiinayo oo dadka ka shaqeynaya wada hadalka iyo isu soo jiidka labada dhinac waxay aqoonsan yihiin dawladda Itoobiya leeyahay hadoyada dhexda dirireysa iyo faduul dawlad ku tagtay oo Eritrea leeyahay marka kuwaas halka ka reebaya way fahantaan umaleynaya laakiin ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay iyo Eritrea waxa ay tahay saacaday ku ogaanayaan hadii aan laga qayb gelin wada hadalka ha sababta Eritrea waa part of Ethiopia hadda soo horena way u ahayd haddana marka aad fiirsaa habdhaqankeeda waa qayb Ethiopia ka mid ah oo laakiin labada dhacba ku xog badan xoggeedii un baa yar shaqeyn la oo intaar ku dhacay oo ciidankii Eritreanka ahaa yaan daacad ka ahayn dagaalka okay wana hadalladan maxaa ka soo bixi kara weeyso aasha dad badan yacni ay isweydiinayaan ee loo dhigtaagayo wax ka soo baxayaa ma jireen meesha qolo waliba waxa ay la tagtay waa wax cadaana weey oo la yaqaano ana shuruuda haa ay wadato waa wax la og yahay weey wax qarsoodiya ma Eritreana banaa binji bay u fadhidaa marka wixii sabab uu carray gudaha ha ee wixii sabab waxba kama jiraan bay leeyahay waad xoogga meesha joogay hadii in yar hadduu xanaaq qafo warqina adisaaba la isku wareysan aad iyo oo intu dib isaga noqdo yuunii tigreega soo meeshaan imi ka hortaagna halka ma ahayn ha horda aada waya kuuna iska celin karaan maalin kuwa qaadanayso inay tagaan maxan ku leeyahay deegaanka axmaarada intay socdaan kaliya yey moog yihiin ee cudud iska waabin karta ama iska dhicin karta ma aha Itoobiya kale tigreega ma aha ma garanayo inay hoodaan wax ku akhriyaan baana fahmin moogtahay waa ku yaacayaan way sii yaacayaan maadiyan ciidankii dhamaad dagaalka loo soo diray iyo kaxaynayo umbay keenayaan maadiyan hadda maal weeyta 9000 bay sii daayeen soo maaha 5000 oo kala ayaa haddana ay sii daynayaan ay ku hayaan waxaas iyaga waxa cunaan leh iyaga waxa cunaan lama garanayo hadda waxa uu sii daynayaa soo baahay ma aha askartan kala ay siinayeen markii ay siinayeen mooshiinaas oo kulli waxan bay haystaan baan isii aad iyo aad marka wada hadalladan ima muuqata aniga in la isku waafaqayo ilaa iyo hadda horta oo gelin dambe aan joogno ma jiro wada hadalkii rajab badan oo muujinaysa xilliga uu bilaabmay ma jiro laakiin labada dhinac baa hadda kulamo lala yeelanaya meesha ergada caalamka iyo saxaafadda caalamka oo dhan yaa joogta midowga Yurub baa jooga Mareykanka baa jooga si kale hadaan u dhigay galbeed oo dhan baa meesha jooga midowga Afrika jooga daneeyayaashi arrimaha siyaasadda Itoobiya oo dhan baa meesha jooga suujiid baa la wadaa kuwan xagga laga soo jiidaya tigreegu garaangal iyo fursad bay hadda heleen ayna horey u haysanin Soomaalan garan oo saaxiibo badan horey ay u lahaayeen ayay la kulmayaan ee waxyaalo fara badan baa u suuroobaya xogaa lacag farqahay ku soo qaadanayaan oo waahelayaan oo maxaa ku yiraahdaa waa qabaysanayaan dhigjoojidmiya ha waa meelaha hoteelada ku meedhanayaan rag yaani labadii sano la soo dhaafay furinta taagna ya meesha jooga abaanduurihii ama taliyihii guud ee ciidamada tigreega horeyna uu ahaa taliyaha ciidanka difaaca Itoobiya uu ahaa ha ya hoggaaminaya meesha geetaajo reeda kamida saraakiil kale oo dhinacyo badan la kamida dhinaca Itoobiya waxa kamida dhamaqa mukunin oo maxaa ku kamida milkiilayaasha aan awooda badan lahayn ha oo xogaa waa la yar wii qaymoogtahay waa rag iyagana culculus baa ka socda oo meesha ka socda laakiin kuwan tigreegu go'aan way gaari karaan laakiin kuwanu warqadii uu isayaas u soo qoray waxba kama bedeli karaan siyaas soo qoray haa siyaas baa soo qoray abiib uu soo dhiibay abiina wuxuu u sii dhiibay dhamaqe dhamaqana meesha la tagay waxba kama bedeli karaan jaamco gitaaj xay ka duulay ma garan iyaga la weydiin kii furinta ku jiray xagee maraysa
dawladdu Ethiopia maalo waxay lahayd waxa la wadaagayna garoomada iyo wax walba la wareegay dawladda ee xarumaha dawladda oo ay lahayn macnaha waxa adeegsado waa markay shirar la wareegeen bay waxa iska dhaadhiciyeen degdegay oo dhan ay la wareegeen marka waxa shay ay jirma dhayn oo yaha waa runku waa qaad waxa dabcan ha sababtoo ah waxba lagama weydiinin nimanka wax geey marayaan wada hadalkii hore waxaa jiray yacni Tigreegu waxay ka hadleen moogtahay meesha ay marayaan iyo amnigeeda soo agara tan hadda waa laga duulayba meesha isugu keenkeenaa leedii kuna meesha hartaa soo baraan oo meesha ramaa soo baraan marka waxa muqaddaray in laba dowladoodi walaba dowladooda caadi ah waa laga waxa la xaqira walaba dowladooda waliba ta Tigreegu ay ka maaragtay anteena dheer tahay tan wixii marka dawladdu ay ama internet iyo ma isgaarsiin xiriirsi ama hawaan xil ay lahayd waxa soo waxba ka wada waxaad isaba ku filaado in balay bis kulu wufdiga tiber fa horri wali ha shalay ka digay xalay fiidiyo ka digay Tigreena ayaga afkooda ku wataan wax qoraal ma wataan iyagu waa kuwi taladu ay ka guaysay weeye wax meesha jooga waa maxaan ku ilaahdaa ay to labanno waa 7 nin weeye la wiiray waa u yaraan xagana dowladda arkayn dirsa waa shan Tigreya iyo laba raayaan aan jeclaa okay balan Tigreega markay meesha tagaan ee warkoodu wuu cad yahay qorshahooda halkan ay soo dhigayaan muhiimadda waxa ay heshiiska ku yihiin waa inay diraan dagaalka uu balasi xoojinaya Tigreegu maanta waxay qorsheynayaan inay qaadaan gruf weyn oo ay Tigreega kaga soo saarayaan ciidamadii kale si ay u sheegeen weeye soo sheegay abaanduulka ciidankooda oo tusfaay u raadhay miyaal lahaa wax noocaas ah oo xalay warbaahintooda la hadlay waxa dhan waa soo dadinaynaa buur diyaar garoonay wixii hawshanadu aan dhameysanay de mar walba waa diyaar garoobaan aadiyad qolo walba qoladan waa diyaar garoowday qoladaasna waa diyaar garoowday marka bal wada hadalladan iyo dagaalada la isku garab wado sida ay u kala maartay guuleystaan iyo midka shaqeeya dadkuna waa arki doonaa annaguna waa ognahay waana aragnaa marka laakiin waxa ay tahay Ethiopia waxa qorsheedu yahay oo go'aanka ay wadataa uu yahay TPLF inay ka dhigto aadiyad sababtoo ah dal ama dawlad laba military leh ama laba ciidan leh adduunka kama jiro laba ciidan oo isleh markii la heshiinayo waan qoro hubka dhigtaa saas daraadeed waa intii beerafu ku dhigto TPLF deeb Eritrea Tigray 5 milyan bay ahaayeen Soomaa 5 milyan 1 milyan bay hubaysan qoriyo wadato yaa ka dhigi kara 5 milyan iyaguna ma ogolayn alaydin ka dhigo ma haba ka yaabin ba 5 milyan 1 milyan ba hubaysan 1 milyan oo ciidan ahna waa loo diray soo garan okay kuwana waxay taagan yihiin habadda hal la joojiyo habadda markii la joojiyo Tigreego Eritreaanku ha baxaan oo yaad barqad diiranaysan markii weeye abina uu qaba aqligiisa waa run aan habadda inta aan joojin horta uu ka dhiga aadiyad halkaas habad joojinta ku jirta oo dhigtaan ha si ama waa inaad hubka dhigtaan sababtoo ah Tigreya oo hubaysan abin ma aamini karo iyagana hubka dhiga hadii la loo barqa la wada duwanayaa waxa faanan ba laga gaarinin ba intan qolo kale la gaarin ma ku isfahansan loo barka way isfahansan yiin qaab ay marka ku heshiin karaan anuu ma garanayo aan wada noolaanana diide ana jine ma ogola haba ka taa heshiis yar meesha kuma jiro markii maasaadaba horta eeg dadka halba ka maqan Ethiopia taariikh bay leedahay taariikhda Ethiopia ay leedahay Ethiopia way kala adkaataa mooyaan ma heshiiso adduunka taariikhda Ethiopia waxay yiraahdaan 4000 oo sano yaa soo jirnay yiraahdaan iyagii allahooda ah inagu laakiin inta aan ka fahmayna ama aan taariikhdooda aragnay imihi ugu dambeeyay ee Taros iyo Rastafari iyo maxaan ku leedahay to xayla mukunin iyo xayla Nijas iyo Kid xayla Maryam iyo waxaas ay Soomaaha mid walba mid baa xoogayay laba boqortooyay ahaayeen boqortooyada ee Gondare iyo boqortooyada Aksum bay kala ahaayeen mid walba mid buu xoogayay nabad kulama kala wareegan
boqortooyadoodu inta badan ma aha dhaxal la kala dhaxlo ma aha ee waa la kala xoogaa nidaamkaas xoogga iyo awoodda ku dhisan baa taariikhda Itoobiya ay ku salaysan tahay soo agaran ninkii muxuu ahaa kii ay ka qaateen meesha TPLF iyo ABLF afwarqi iyo Zanawi meesha marka waxa way ba meel kursiga lagu dagaalamo wax walba loo horo qiimo kasta lagu bixiyo weey labada dhinacna way og yihiin marka taasa ka muhiimsan dhaqanka ah ee soo jireenka ah filim iyo kartooyin aan macna badan lahayn oo hadda reer galbeedka iyo midowga afrika isku xirxiro reer galbeedka iyo midowga afrikana way og yihiin taariikhda Itoobiya ee xoogaa meeshan waxba lagu yar maartay yaa lagu maartay lugta la isqabanaya midowga afrika wuxuu la jiraa dawladda Itoobiya la jiraa reer galbeedkuna tikreegay la jiraan marka qoladan markay wada hadalka ayaa waxa midowga afrika markay warwareejinayaan waxay ka yaabayaan taageerada reer galbeedku in ay saameyn ku yeelato Itoobiya oo nimankan ay meesha yimaadaan Soomaali garan si marka taasi ayna u dhicin waa nimankan way ka hor yimaadeen si ayna marka taasi u dhicin aan heshiisiin leeyihiin oo aan ku dadaalo heshiisiintooda reer galbeedku heshiiskana saabkay u tumayaan kuwa tigreega ana wax kasta oo ay u tari karaan way u tarayaan awl hore af bay ahayd Soomaaha hadda adin bay ku darayaan meel ay wax u mariyaan hadday helaan kama joojinayaan la marka meesha waxa weeye xaqiiqdu waxa ay tahay wada hadalada Itoobiya inaanay rajo badan lahayn hadda labada dhinac waa wada joogan Soomaaha labada dhinac wada joogo kow isu keenkooda adag iyo adkaanay horta in la isu keeno oo la isa soo hor fariisiyo saacad badan bay qaadanaysaa markii la soo hor fariisto rag isu dhigma oo miisaanka siyaasadda ka siman meesha ma joogaan dhinaca Itoobiya waxa ka socda bidhikaalayaal xaggan garan raggii taladu ka go'aysay baa socda goolka tiray ha kuwii ay taladu ka go'aysay oo isugu jira siyaasadii iyo hoggaaminta ciidanka meeshan maxaan ku yiraahdaa milkiile asal madoorsha ah oo la yiraahdo dhamaqa milkiileyaasha ku jirtaa baa la yiri wax uu la joogana haba ka yaaban ma jirtaba laakiin difaaca axmaarada waa ku filan yahay oo afka uu ku difaacaa Ridwaan Xuseen kan la yiraahdo ma aqaan waa Benishaanguul baan u maleynaa miya misal tataliyaha ra'iisul wasaaraha dhinaca amnigu dhiil dhacday ma toosin karo Temesgen yaa Temesgen Truheen kii hore kan Eseen Yoon waa cunsuri kaasu wax tar ma aha laakiin waa iska cunsuri waa dadka axmaarnimadu ay ku weyn tahay weeye ee aaminsan dadkan inay axmaaro ay leedahay waana taliyaha adana wasgida iyo sirdoonka Itoobiya waa su'aal gara dadkan meesha tagay dad go'aan qaadan kara oo wax macna ah sameyn kara marka dhinaca Itoobiya laga hadlayo ma ay jiraan waa Ridwaan waa Dhamaqe waa Turuneegaas waa waxa kale ee meesha marahaya dhamaantood asal madoorshayaal weeye sababtoo ah nin gaari ka dhihi kara inta ay isku yimaadaan maxa qodobkan aan wax ka bedelo oo qaranka Itoobiya iyo danihiisa iyo amnigiisa aynu ugu bedelo kuwana aan jiq kaga dhigno ma la imaan karaan iyaga dawladdii ahe ayo marka waxay meesha la tegayaan hal qodob bay la tegayaan meesha oo qodob labaad lahayn kaan baa loo dhiibay kaan aabahood baa usoo dhiibay hub ka dhiga inaad hub ka dhigtaan baan idinka rabnaa wax kale unku heshiinayna male